shirkada diyaaradaha ee kenya iows ayaa ku dhawaaqday inay dib u bilaabi doonto duulimaadyadeeda tooska ah ee muqdisho kadib dhoorsano ay hakad galeen dib u bilaabi doonto bisha februaayo ee sanadka tobani toan for iyadoo oo bilaabeysa saddex duullimaad todobaadkiiba julius tru oo ah madaxa ganacsiga iyo macaamiilka ee kenya ioways ayaa yidhi waxaan aada ugu xiiseyneynaa suurtagalnimada in dib loo yagleelo xiriirka muqdisho iyo nairobi iyada oo loo mareeyo shirkada diyaaradaha ee kenya tillaabadan ayaa la xiriirta ganacsiga sii kordhaya iyo tirada sii kordhaysa ee isu socodka hawada kenya iyo soomaaliya diyaaradda kenya ioways waxaa ku go-an inay macaamiisheena siiso adeegtayo sare leh annagoo ku wada shaqeynayna sidii aan u kobcin lahayn ganacsiga iyo maalgashiga si loo helo gobac joogto ah shirkadu waxay barteeda ex kusoo qortay in qiimaha duulimaadku ka bilaabanayo afar boqol labaatan dollar tan ayaa kusoo aadeysa maalmo uun kadib markii ay soomaaliya si rasmi ah ugu biirtay ururka bulshada bariga afrika ee e a c fartuum maxamed cabdi c b a magaalada muqdisho